cabdullah wuxuu si aad u jeclaa xaaskiisii. waxay haysteen 2 carruur ah. wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kumay ahayn. inkastoo cabdullah uusan taajir ahayn, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. hadduu u soo iibiyo dhar, waxay ka oran jirtay waxaan xaliita oo marar laga tegay. cabdullah wuu dhoolacdayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ka oran jiray maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaan ku iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga aad u baahan tahay. haweenaydu marnaba telefoonka ma wici jirin cabdullah, ilaa mar ay wax ka codsanayso maahe. haddii uusan u fulin karin codsigaa, waxay keliya oo ay samayn jirtay ayaa wuxuu ahaa inay muranto oo ay la dagaalanto cabdullah. galab isagoo shaqadiisii ka soo rabaaxay ayuu u soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo isleh xaaskaaga ayaad ka yaabin doontaa caawa, si fiican reerku ha u casheeyo. kolkuu gaaray gurigii oo uu xaaskiisii tusay, xaaskiisii ayaa uga jawaabtay nin baad isku sheegaysaa oo 1 kiilo hilib ah ayaad guriga keenaysaa, masaliid baa taal iyo wax kale oo lagu daro. kadibna bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. ninkii aad buu u carooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yidhi marnaba hoos oo dhigin jacaylka aad reerkaaga u qabto. maalin ayuu xanuun badan ka dareemay cagti bidix, kadibna boroweyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib, markii ay weynaatay, xanuunkii ku batay, ayuu isbitaal tegey, waxaana laga helay kansar. wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. inkastoo uu xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo inuu reerkiisii quudiyo. 2 sano kadib, xaaladiisii way ka sii dartay, waxaana la dhigay isbitaalka. lugtii ayaa qalin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib daro waxay ahayd xilli dambe. fayraskii wuxuu ku saameeyey dhammaan jirkiisii oo idin. cabdullaahi wuxuu u yeeray xaaskiisii si uu ula dardaarmo. wuxuu ku yidhi xanaanee oo daryeel carruurta. waxaan dareemayaa inaan adduunka ka socdo, allah idin dhowro. cabdullah wuxuu neefsaday tiisii u dambaysay, wuuna geeriyooday. haweenaydii iyo 2diisii carruur waa ay ooyeen maalmo ay baroordiiq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisii booqatay qabrigiisii. way ag fariisatay iyadoo leh erayadan: jacaylkaygii cabdullah, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay. waxaad iila dhaqantay si sare, laakiin wixii keliya aad ii helaysay waxay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. marnaba ma garowsan muhiimadaada iyo jacaylkaaga ilaa hadda oo aad naga tagtay. goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. waan xasuustaa goortii aan ku tuuray kiiladii hilibka ahayd. hadda ma hayo xitaa nus kiilo meel aan ka helno ma lahan cabdullah. dhammaanteen waan tabaynaa maqnaanshiyahaaga. gabadhaadii yarayd oo hin ma joojiso, iyadoo ileh oo i weydiinaysa aaway aabbahee. allah kuu naxariista cabdullah. haddaba daawade, had iyo jeer ku qanacsanow oo ka mahadceli wixii lagu siiyo, hadday yar tahay ama hadday badan tahay. jacaylku ma aha wax badan inaan haysano, balse waa sida la isla wadaago wax yar ee la haysto. kuwa xiriirka idinkala dhexeeya kula hadal mar kasta hadallo wanaagsan inta ay nool yihiin. qofna ma garanayo xilliga uu dunidani ka tagayo. marnaba ha ku cayaarin dareenka qofku jecel, ha dhaawicin qalbigooda, sababtoo ah hubaashii maalin intaad baraarugto ayaad garan doontaa inaad weyday dayaxa kolkaad xidigaha tirinaysay.